soo dhawaada daawadayaal saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada qayb kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Iiraan ma hoos ayay u dhigtay tirada gantaalada ay isticmaalayso mise gantaalo badan ayaa laga burburiyey? Ma kaarto oo khiyaano ahba mise waxbaa socda? waxaan kaloo kula wadaagayaa qorshaha la doonayo in Sacuudiga iyo Khaliijka iyo dowlado kale oo NATO ka tirsan lagu soo jiido dagaalka, kala shakiga dowladaha qaar ka dhex jiro, warbixinada iyo macluumaadadii soo kordhay. Iiraan oo weerartay xaruntii ugu weyneed ciidamada Mareykanka ee dalka Ciraaq, diyaaradda ay soo rideen, qodobo kale oo wararkii ugu dambeeyay ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhawaada mar kale iyo marcadda show barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan ku horumarno wararkii ugu dambeeyay kadibna aan kula wadaago macluumaadka iyo warbixinada. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarad drone oo nooca loo yaqaan Hermes 900 ah, waana diyaaradaha inta badan ay isticmaalaan Israel kadib markii ay soo gashay hawada dhanka galbeed ee dalka Iiraan. Sidaas oo kale maanta Iiraan waxay sheegtay inay soo rideen nooc diyaaradeed oo F-15 ah oo Mareykanka uu isticmaalo. Midowga Yurub waxay ka digayaan weli duqeymaha Iiraan ay la eeganayso dalalka Khaliijka. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay inay bartilmaameysatay xarunta ciidamada Mareykanka ugu weyn ee magaalada Erbil oo dalkaasi Ciraaq ah. Ciidamada dhulka ee dowladda Iiraan ayaa la sheegay howlgalkan inay fuliyeen oo xaruntaas ay ku bartilmaameysadeen diyaarada daroonisa, qasaarana ay gaarsiiyeen. Waa dhacdadii saddexaad ugu yaraan oo Iiraan maanta oo Khamiis ay sheeganayso qasaarana lagu gaarsiiyey Mareykanka marka laga yimaado markabkii shidaalka sidii ay sheegeen inay bartilmaameysadeen diyaaradda ay soo rideen iyo xaruntan oo ay sheegeen gelinkii dambe ee maanta inay gantaallo ay ku garaaceen. Sidaas oo kale safaaradda Mareykanka ee magaalada Baghdad ayaa soo saaraysa heer digniin ah in muwaadiniinta Mareykanka ay u safraan dalka Ciraaq. Heerka afraad ee digniinta ayaana la dul saaray dalkaasi Ciraaq. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Talyaanigana waxay shaacay ka qaaday in duqeymaha Mareykanka iyo Israel ee ka dhanka dowladda Iiraan ay yihiin kuwa si cad u jibinaya xeerarka caalamiga ah. dhinaca kalena Talyaaniga wuxuu sheegay inuu qalab difaac u dirayo Khaliijka, warkanna waa uu soo saaray. marka maxay kula tahay kala hadalka dowladda Talyaaniga? Bahrain wasaaraddeeda gaashaandhigga qoraal ayay soo saartay. waxay sheegeen 124 diyaaradood oo daroonisa in lagu weeraray tan iyo dagaalka markii uu bilowday. 88 ka mid ah waxay yiraahdeen waan burburinay, 36na runtan ka sheegaynaa waxay gudaha ay ku dhaceen oo waan qaban weynaa ayay yiraahdeen. sidoo kale waxay sheegeen in 75 gantaal lagu soo weeraray oo noocyo kala duwan isugu jira. 65 ka mid ah waxay yiraahdeen waan burburinay, laakiin 10 kale waxay qireen mar kale inay ka baxsadeen nidaam difaaciyeedooda, taasoo ka dhigan Bahrain in weerarka ugu culus ay la kulmayso. Iiraan waxay shaacay ka qaaday saacadii ugu dambeeyay ilaa 4 ka mid ah shaqaalaha gargaarka caafimaadka in la dilay, 28 kalena ay dhaawacmeen kadib markii la bartilmaameysaday xarumaha cisbitaalada iyo xarumaha gurmadka degdega. Ingiriiska ra'iisul wasaaraha dowladdaas ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu ku biiray dadaalada ay Faransiiska iyo Talyaaniga ay sheegeen inay doonayaan inay ku difaacaan dalalka Khaliijka. waxaana Ingiriiska uu sheegay in gantaalada nooca Typhoon loo yaqaano inay u soo diri doonaan dalalka Khaliijka si Khaliijka loo difaaco. halkaas marka maxaad ka dhadhansan kartaa? waa maxay sababta dowladaha Khaliijka ay inta badan reer Yurub ay u leeyihiin waan difaacaynaa ama Qubrus ayaan difaacaynaa? aragtidaadana la wadaag adigoo ku qiimeynaya marxaladaha kala duwan ee dagaalka. dowladaha Khaliijka war-saxaafadeedyadooda maanta aad bay u badan yihiin oo tirada gantaalada lagu weeraray ayay sheegayaan. Qatar oo kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Qatar ayaa gelinkii dambe maanta waxay sheegtay inay soo rideen ilaa 13 gantaal oo plastic ah oo dhanka Iiraan kaga yimid iyo 4 daroon oo ay sheegeen in la doonayo in lagu bartilmaameysado xarumaha muhiimka ee dalkaasi Qatar. waxaa dhinaca kale dowladaha qaaradda Yurub si gaar ahaaneed Greega, Talyaaniga, Faransiiska iyo Ingiriiska ay doonayaan inay ka shaqeeyaan sidii maraakiibta ay si xor uga soo gudbi lahaayeen gacanka Khaliijka. sidoo kale waxay yiraahdeen hadda waa inaan gacanka Khaliijka maadaama la xiro waa inaan ka fakirnaa dhanka iyo badda cas. halkaasna waa inaan ciidan badan aan u dirnaa ka hor inta Xuutiyiinta aysan hurdada ka soo kicin. sidoo kale ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay maanta in 3 diyaaradood oo nooca Hermes loo yaqaano inay burburiyeen oo drones ah iyo mid ka mid ah diyaaradaha Mareykanka ee MQ-9 loo yaqaano. inta ugu badanna diyaaradahaasi waxay sheegeen dhanka koonfur galbeed ee dalka Iiraan in lagu burburiyey. hadda wakaaladda wararka ee Reuters waxay baahinaysaa in Mareykanka marka wejiga labaad ee dagaalka uu doonayo inuu u gudbo, maadaama marxaladii koowaad la isla soo maray duqeymo lagu garaacay xarumo muhiim ah. wejiga labaad Mareykanka sida u degsanna waa in la bartilmaameysadaa maraakiibta dagaal ee dowladda Iiraan iyo xarumaha ugu muhiimsan ee ciidanka badda. si gaar ahaaneed waxaa la bartilmaameysanayaa
maraakiibta dowladda iiraan la isdhihi karayo ugu yaraan weerar culus ayay geysan karaan ama ugu yaraan difaac ayay geli karayaan. marka aan aragna wejiga labaad, laakiin hadalkaa meel kusii qor. wejiga labaad sida qorshaha maraykanka u yahay waa in la bartilmaameysadaa maraakiibta dowladda iiraan. turkiga wuxuu cambaareeyey duqayntii maanta lagu garaacay garoon diyaaradeedka naakjifan lagu magacaabo oo dalka azerbaijaan ah. azerbaijaan waxay iiraan la wadaagtay inay iyaga aysan ka dambeynin weerarka, halkaasina shakigii ayaa sii kordhay. waanu kula wadaagi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan iyo sida dowlado badan la doonayo in dagaalkan loogu soo jiido. wararkaasi goosgooska waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. aan kula wadaago markaan macluumaad kooban. iiraan ma waxay hoos u dhigtay tirada gantaalada ay adeegsanayso, mise xarumihii gantaalada ay ku keysanaysa ayaa la bartilmaameysaday oo iyada ayaa culays dareemaysa? waa su-aasha sida weyn la isu weydiinay, aadna loo falanqaynayo. waxaa jirta markaa su-aashan markaad eegto laba aragti ayaa lagu kala jawaabayaa, oo qaar ka mid a falanqeeyaasha dhanka iiraan u janjeera qaab ayay u jawaabayaan, falanqeeyaasha kale ee dhanka reer galbeedka u janjeerana qaab ayay u jawaabayaan. labadaba aan kula wadaago, adiga aragtidaadan ku daynayaa. haddii aan ku horumarno, khubarada qaar waxay leeyihiin tani waxay sabab u tahay in maraykanka iyo israa'iil ay burburiyeen goobihii laga soo ridayay gantaalada balastiga oo gudaha dalka iiraana. marka laga soo rido meel gantaal, sawirada satellite-ka ay qaadayaan iyo nidaamyada sirdoonka macmalka ayaa la kaashanaya, goobahaasi waa la ogaanaya, kadibna waa la burburinaya. aragtidaasi waxaa qaba falanqeeyaasha qaar. falanqeeyaasha kalena waxay qabaan aragti taa ka duwan, oo waxay leeyihiin in iiraan ay hoos u dhigto tirada gantaaladii ay ku weeraraysay maraykanka iyo israa'iil saacadihii ugu horreeyay ee dagaalka waxaa sabab u ah xeelad dagaal oo iiraan ay adeegsanayso. si ula kaca ayay ugu talagaleen inay hoos u dhigaan gantaalada. iiraanna waxay og tahay bay yidhaahdeen in dagaalka muddo badan uu socon karo ama ugu yaraan bilo uu socon karo. sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay hubkooda ay kaydsadaan si ay ugu adeegsadaan marxaladaha dambe ee dagaalka. wararka qaarna waxay sheegayaan in iiraan ku dhowaad 100 gantaal ay bishii ay soo saari jirtay, taasoo u ogolaanayso inay kayd buuxa ay haysato. sidaa daraaddeed marka waxaa la yidhi waa kaarta iiraan ay ciyaarayso oo ay doonayso inay hubkeeda aysan iska wada isticmaalin. dagaalka marka waxay aaminsan yihiin inuu si degdega uusan ku dhammaan doonin, taasina waa midda keenaysa inay iiraan hubkeeda aysan wada adeegsan. dhinaca kale waxaa soconaya qorshe la doonaya in qaar ka mid a dowladaha gobolka iyo kuwa qaliijkaba lagu soo jiido dagaalka. shaki aad u weyn ayaa yimid. waxaa jira 4 dhacdo oo shaki weyn dhaliya. aan kula wadaago dhacdooyinkaasi. dhacdadii ugu horreysay uguna weyneed waxay ahayd markii weerar lagu qaaday xarunta shirkadda aramco ee dalka sacuudiga ee rastanuura loo yaqaano toddobaadkan. dhacdada labaad waxay ahayd gantaalkii lagu weeraray saldhig ciidamada ingiriiska ay leeyihiin oo jasiiradda qubrus ku yaala. tan saddexaadina waa gantaalkii lagu weeraray saldhigga maraykanka uu ku leeyahay turkiga oo injirlig lagu magacaabo. tan afraadina waa weerarkii maanta dhacay oo lagu bartilmaameysaday garoon diyaaradeed iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaala dalka azerbaijaan. inta ugu badan dhammaan weeraradan bilowgii warbaahinta israa'iil waxay sheegtay inay iiraan ka dambeysay, laakiin wax walba way isbedeleen maadaama iiraan ay beenisay dhammaan 4taasi dhacdo inay iyada ka dambeysay. waxaa la isweydiiyey marka yaa ka dambeeya dhacdada, yacni weerarkan yaa ka dambeeya, maadaama xitaa dalalka qaarkood ay yidhaahdeen yacni waxba weerarna ma soo gaarin sida qubrus oo kale. wasaaradda gaashaandhigga ingiriiska oo kalena waxay sheegtay wax weerar ah oo iiraan kaga yimid caddayn ilaa iminka inaysan u haynin. azerbaijaan taasoo kale ayaa lala wadaagay. yaa fulinaya marka weerarka? marka la eego falanqeeyaasha qaar waxay aaminsan yihiin in sirdoonka israa'iil ay arrintan ay ku lug leeyihiin oo ay doonayaan inay iska hor imaadka ballaariyaan iyo dowladaha cadowtooyada u qaadaya dhanka iyo iiraan, inkastoo caddaymo aana loo haynin macluumaadkan oo ku saabsan inay israa'iil ka dambeysay weeraradan. iiraanna way beenisay. marka ma iiraan ayaa iska hor imaadka iyo shakiga abuuraysa, mise muusaad ayaa adeegsanaysa saaxiibadeeda ay ku leedahay gobolka iyo kooxaha inta badan ay ku abuureen gudaha dalka iiraan oo masheekadan iyaga ayaa ka dambeeya? waa tii dhowaan lasoo saaray macluumaadka ah in qatar iyo sacuudiga ay qabteen basaasiin muusaad u shaqaynaya, inkastoo markii dambe qatar ay sheegtay inay basaasiintan iiraan u shaqaynayeen oo ilaa 10 ay gaarayeen. sidoo kale waxaa shakiga sii xoojiyey markii amiir turki al-faysal oo hore usoo noqday madaxii sirdoonka ee boqortooyada sacuudiga oo telefishinka CNN u sheegay dagaalka hadda socda inuusan ahayn dagaal qaliijka iyo iiraan u dhexeeyo ama dagaal maraykanka iyo iiraan u dhexeeyo, keliyana uu ku tilmaamay dagaalkan inuu yahay mid Israa'iil iyo Netanyahu iyo iiraan u dhexeeya. weliba Israa'iil iyo Netanyahu ayuu Israa'iil markuu leeyahay wuxuu la jeedaa dhammaan xubnaha midigta xagjiriinta ah ee qorshahani taageersan iyo ra'iisul wasaare Netanyahu oo ujeedadiisii fog ee uu damacsanaa doonaya inuu gaaro. arrimahan oo idil marka la eego marka waxaa la yidhi waxaa la doonayaa in laga shaqeeyo qorsho ay dowladaha qaliijka ay qayb kaga noqon karayaan dagaalka,
maadaama maalmihii ugu horreeyay dowladaha khaliijka la bartilmaamaysaday ee isdabaaliyeen waxaa sheekada markii dambe lagu soo diray dalal ka tirsan gaarshaanbuurta nato sida turkiga iyo griiga oo la weeraray iyo saldhigyadii ingiriiska uu gobolka uu ku lahaa, iyadoo ujeeddadu ay ahayd in naatana ay qayb ay ka soo noqoto dagaalka, ugu yaraanna israa'iil ay nasiina ay dareento. dhinaca kalena sirdoonnada qaar waxay falanqaynayaan qorshe fog oo laga damacsan yahay dagaalka, oo ah in qaar ka mid a dowladaha gobolka bariga dhexe ku yaala la daaliyo, la tijaabiyo nidaam difaaciidyadooda iyo awoodda ay u leeyihiin hubka ay haystaan, si gaar ahaaneed dalka turkiga. oo warbaahinta turkiga qaarkood iyo falanqeeyaasha reer turki waxay taagan yihiin waa tijaabo waxaan oo lagu samaynayo turkiga, gantaalada lasoo tuuray iyo sida ay feejignaan ugu jiraan iyo gantaalada siday uga hortegi karaan iyo nidaam difaaciidyadooda sida ay mar hore xogta usoo gudbin karaan, arrimahaas oo idil ayaa la tijaabinaya ayay leeyihiin qaar ka mid a falanqeeyaasha iyo wariyaasha dalka turkiga, inkastoo xog rasmi ah ama macluumaad rasmi ah aanay soo bandhigin ilaa iyo iminka. wararka ugu dambeeya haddii aan mar kale kula wadaago, iiraan gantaaladii ugu cuslaa ayay caawa maqribadii waxay ku weerartay gudaha israa'il, kuwaasoo la sheegay inay ku wajahan yihiin deegaano kala duwan oo israa'iil ka tirsan. sidoo kale waxaa soo baxaya in israa'iil ay sheegatay ilaa iminka 300 oo gantaal oo balastiga inay burburiyeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. wasaaradda caafimaadka ee iiraan waxay shaacay ka qaaday inay sii kordhayaan tirada dadka ku dhintay weerarada iyo duqeymaha israa'iil ay ka fulinayso gudaha dalkaasi iiraan. dhinaca kale markaad eegto laga soo bilaabo qubrus ilaa marinka hormuz, waxaa qariiraduhu ama sawirka uu muujinaya ciidankii ugu badnaa inay halkaasi ku sugan yihiin. maraykanka ayaa ciidamo badan halkan u soo diray, ilaa iyo 8 ka mid ah maraakiibtiisa burburiyaasha iyo gujisyo ayaa halkani ku sugan. ingiriiska, talyaaniga, faransiiska iyo dowladaha Spain ay ka mid yihiin waxay doonayaan inay gobolka ay u soo diraan ciidan aad u badan, iyagoo doonaya inay ka hortagaan khatarta ka imaan karaysa biyaha Mediterranean-ka, halkaas oo dowladda Iiraan gebi ahaan marinka Hormuz ay xiratay kuna hanjabtay ciddii halkaasi u soo dhowaatay inay bartilmaamaysan doonaan. dagaalka ilaa iminka xal looma hayo, wadahadalladan waxaad muddaa inaan la isku fahmin, xitaa mararka qaar waxaaba adag in la isku fahmo in wadahadal la isugu yimaado. shiinaha dhankiisa dadaal ayuu wadaa marka la eego saacadihii lasoo dhaafay iyo hadalladii adkaa ee ay adeegsadeen. marka la eego saacadihii lasoo dhaafay warbixinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ee shiinaha ay warbaahinta la wadaagtay. qatar ayaa sidaasoo kale dadaal waday, laakiin haddana dowladaha khaliijka waxaa laga baqayaa inay carada ka tanbadato oo ay go'aan ay gaaraan, maadaama dhaqaalahoodii la curyaamiyey, wax soo saarkoodiina gebi ahaanba la burburinayo. adigu maxay kula tahay qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.